Xogayaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Xuseen Sheekh Maxamuud oo waraysi bixinayay ayaa ka hadlay caqabadaha haysta arrimaha dib u eegista dastuurka. Senatorka ayaa shaaciyay in dib u eegistu ay ka socon leedahay hal arrintaasi oo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka. Xoghayaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ayaa sidoo kale sheegay in xiriirka aan wanaagsanayn ee labada dhinac uu saameyn ku yeeshay hawlahooda, sidoo kalena waxa uu tilmaamay inuu meesha ka maqan tahay doorkii laga rabay madaxda qaranka iyo arrimaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Xuseen Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa qiray in loo baahan yahay in qof waliba ay qaadato kaalinteeda, gaar ahaana dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Ugu dambeyn waxa uu soo jeediyey in si degdeg ah looga wada xaajoodo khilaafka siyaasadeed ee haatan ka jira si uusan caqabad ugu noqon geeddi-socodka guud ee dalka. Khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya kala dhexeeya Jubbaland Puntland oo muddo fog taagan ayaa saameeyey xiriirka iyo wada shaqeynta dhinacyada. Abdirashid Maxamuud, Maxamed Star TV.